todo el valor de Sidney Mal, que me dijo, no tiene algo de la trampa, no me dijo, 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 no si kasta waxa ahaatay taliyaha harmacadka ahaa ee dadka nafta u keenay isla markaasina meel kasta lagu weeraray jiray ayaa si dirfiye kaga badbaaday rag soo weeraray oo takana u hayay faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa weerar gaadma ah oo xalay lagu qaaday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay taliyaha ciidamada booliska gaarka u tababaran ee lagu magacaabo harmacad Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole isla markaasina gurigiisa israsaaseen xoogan ee ka dhacday si kasta waxa ahaatay taliyahan iyo ciidamadiisa ayaa inta badan waxa adeegsada Fahad Yaasin iyo madaxweyne Farmaajo dilalka qorsheysan iyo weerarada qorsheysan si kasta ahaatay maamul goboleedada qaarkood ayaa loo adeegsadaa harmacadka guriga uu degan yahay sargaalkaani oo ku yaala degmada Waaberi gaar ahaan agagaarka masaajidka Cali Boolay ayaa xalay fiidkii waxaa laga maqlayay dhawaaq rasaas aad u xoogna ay isweydaarsanayeen ciidamada ilaalada gurigiisa iyo ciidamo hubaysan oo halkaasii soo weeraray raakiisha amaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya ay weerar qorsheysan ku qaadeen guriga Farxaan Qaroole isla markaasina halkaasii uu ka dhacay iska hor imaad u dhaxeeya ciidamada asluubta iyo ciidamada harmacadka ee guriga la weeraray ilaalada ka hayay maadaama taliyaha ay ilaalinayeen hal askari oo ka tirsan ciidamada asluubta ayaa lagu soo warramay in weerarkaasi uu dhaawac ka soo gaaray ama dhaawac ku noqday waxaana lagu daweynayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho hase ahaatee taliyaha ayaana la ogeyn inuu badqabo halkaasina si dirqi ah kaga badbaaday wararka qaar sida ay sheegayaan sababta ciidamada asluubta u soo weerareen guriga Farxaan Qaroole ayaa saraakiisha ammaanka qaarkood waxa ay ku sheegeen inay tahay arrinta kano ku saabsan oo ka dhaxaysa Farxaan Qaroole iyo ciidamada ka tirsan asluubta Soomaaliya Farxaan Qaroole oo ah sarkaal qabta shaqooyin aad u fara badan ayaa waayahan dambe waxaa soo wajahay cabsi la xiriirta noloshiisa waxaana uu ku socdaa gaariga nooca aan xabada karin oo ay u iibiyeen Fahad Yaasin madaxweyne Farmaajo kadib markii naftiisa uu u baqay maadaama ay jiraan dad badan oo takana ka galay ama takana ay kala dhaxaysa si kastaba ha ahaatee taliyahani ayaa wata harmacadka aad u tababaran isla markaasina inta badan weerarada qorsheysan ka geystaan gudaha Soomaaliya waxaana laga amraa filla Soomaaliya dhinaca kale maamulka Banaadir oo soo saaray go'aan culus oo ku socda dugsiyada waxbarashada dalka maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aan adag oo ku socda dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qoraal ka soo baxay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu amray dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee ku yaala Muqdisho inay iska diiwaan geliyaan xafiiska agaasinta waxbarashada ee gobolka Banaadir sidoo kale dugsiyada ayaa lagu amray inay isticmaalaan hab maamulka xogta iyo tirakoobka EMIS oo lagu kaydiyo xogta ardayda macallimiinta iyo shaqaalaha dugsiyada dugsiyada ayaa sidoo kale lagu amray inay si wadajir ah u fuliyaan una isticmaalaan manhajka koowaad ilaa 12-aad ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo la fulinayo go'aanadii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada qodobka 12-aad ee qoraalka ka soo baxay gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ardayda kasta ama arday kasta oo doonaya inuu dugsi ka bedesho ay lagama maarmaan tahay inuu codsi u soo gudbisto xafiiska agaasinta waxbarashada ee gobolka Banaadir dhinaca kale qarax ka dhacay degmada Walaweyn isla markaasina khasaare halkaasi ka dhashay ayaa la soo warinayaa wararka laga helayo degmada Walaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi uu maanta ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay suuqa hoose ee degmada Walaweyn waxaana goob joogayaal ay warbaahinta u sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen laba ruux oo shacab ahay qof kalena uu ku dhaawacmay weli ma cadda cidda lala damacsana qaraxaasi waxaana xilliga uu dhacayay qaraxa suuqa uu ahaa mid mashquul badan oo ay ka socdeen howlo ganacsi isla markaasina dadka ku nool degmada Walaweyn ay u dukaameysanayeen maamulka degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose weli kama hadlin qaraxa ka dhacay degmadaasi iyada oo ammaanka maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu aad u xumaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Walaweyn ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay iyagoo halkaasi ka sameeyay howlgallo ay ku baadi goobayeen dadkii qaraxaasi ka dambeeyay walow aysan ku guuleysan labadii bishaan ayay ahayd markii xilli habeen ahi ee weerar bambaano lagu qaaday hoyga guddoomiye ku xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdullaahi Koosto waxaana weerarkaasi ku dhintay guddoomiye ku xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Walaweyn iyo dad kale madaxweyne Farmaajo oo jaab bilaabay duulaanka Hirshabeelle isla markaasina ciidamo farad badan geeyay magaalada Jowhar duuleedkeeda
hase ahaatee warar laysla dhexmaray ayaa sheegaya in kontan cisho ka yar ee ka harsan tahay doorashadii maamulkaasi isla markaasina iminka ayuu doonayaa madaxweyne uu asiga jeebka ku wata inuu halkaasi fadhiisiyo maadaama madaxweyne waara in muddo ay isqabteen hase ahaatee waa markii hir shabeelle oo madaxweyne farmaajo qasi lahaa. Waa maxay ujeedada dhabta ah ee loo geeyey ciidamada danab magaalada Jowhar isla markaasina warar qaar ayaa sheegaya shalay markii halkaasi la geynayay in waddadaasi amni darro ka jirtay waa intuu dhexayso Muqdisho ama intuu dhexayso Jowhar iyo Balcad ay hore usii fureen isla markaasina shalay wareysi lala yeeshay. Xildhibaan ka mid a ayaa yidhi doorashadii ayaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya sii bilaabaysa isla markaasina soo fargelinaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay guuto ka tirsan ciidamada kumaandooska danab u daabushay magaalada Jowhar ee xarunta magaalada Hirshabeelle. Xoogaga kumaandooska danab oo watay gaadiidka dagaalka aada u fara badan ayaa laga diray magaalada Muqdisho iyagoona gelinkii dambe ee shalay axaddii gaaray magaalada Jowhar. Ciidanka ayaa dhanka degmada aadan yabaal ka soo galay magaalada Jowhar. La taliyaha qaybta warbaahinta ee madaxtooyada Hirshabeelle Xasan Cabduqaadir Muuday ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka danab ay gaareen magaalada Jowhar. Waxa uu sheegay in ujeedada loo geeyey magaaladaasi ay tahay inay ka qayb qaadanayaan dadaalada wax looga qabanayo amniga deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan inay wax ka qabtaan xaaladda amni darro ee ka jirto waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ilaa iyo Muqdisho, isla markaasina la doonayo halkaasi inay ka dhacdo doorasho aan waxba ka dhicin maadaama amnigeeda lasii adkaynayo inta doorashada ka hasan tahay ee Hirshabeelle. Ciidanka danab ayaa intii ay waddada ku safrayeen waxay dileen saddex ka mid ah mintidiinta ururka Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey taliyaha guudada 16aad ee kumaandooska danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Taliyaha oo la hadlayay raadiyaha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay raggaasi ay damacsanaayeen inay miino ku aasaan waddada si ay ugu dhibaateeyaan, buu yidhi shacabka ku safraya waddadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka amniga Hirshabeelle, ayaa wareysi uu axaddii asna siiyey V O A-da waxa uu ku sheegay in horey looga gaabiyey wax ka qabashada amniga deegaanada Hirshabeelle balse ay iminka cagta saareen waddadii wax looga qaban lahaa. Si kastaba haatee, doorashooyinka ayaa iminka fowda kusoo haysa Hirshabeelle isla markaasina waa xilligii madaxweyne farmaajo ama filo Soomaaliya halkaasi uu geysan lahaa qof asiga jeebka ugu jira. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Hirshabeelle ka caawinaysa xaqiijinta ammaanka xilli dabayaaqada sanadkani lagu wado in magaalada Jowhar ay ka dhacdo doorasho xafiiska madaxtooyada maadaama uu dhow yahay muddo xileedkii maamulkaasi haatan jira. Si kastaba ha ahaatee, waa hordhacii ugu horreeya ciidamo halkaasi la geeyay isla markaasina ammaanka Jowhar iyo waddadaasi sugaya maadaama filla Soomaaliya ay doonayso madax ayaa ee wadata sida qoorqoor oo kale ee galmudug halkaasi u geysato isla markaasina doorashada soo socota halkaasi u xaglinaya. Dhinaca kale, lafta gareen oo amar yaable kusoo rogay wasiirada iyo xildhibaanada maamulkiisa, xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ammaanka iyo maamulada degmooyinka iyo gobollada ku amray in aysan bixi karin warbixin aysan ka warqabin madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa sheegaya in xildhibaanada baaradhabaanka la siiyey amarkaana iyadoo loo marsiiyey xubno ka tirsan guddoonka baaradhabaankaasi. Saddex qof oo kaliya ayaa la sheegay in amarkan uusan saameyn doonin kuwaasi oo kale ah guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana sababta loogu sheegay in la ilaaliyo kala hadalka mas-uuliyiinta maadaama lagu jiro xaalad adag. Wasaaradda Koonfur Galbeed kuma dhacaan in ay wareysi bixiyaan, waxaana la sheegay in loogu hanjabay in xilka laga qaadi doono qofkii hadlay isla markaasina aan la ogeyn. Amarkaasi ayaa soo baxay bilo ka hor markii xilka laga qaaday wasiirkii warfaafinta ee maamulkaasi, kaas oo laga duubay cod sir ahi kadibna lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalad amni darro oo aad u weyn iyo dhibaatooyin bini aadinimo oo deegaanadaasi saameyn weyn ku yeeshay. Sidoo kale, maamulkan ayaa la sheegay inuusan sameynin wax horumar ahi tan iyo markii la aasaasay. Dadka Koonfur Galbeed qaar ayaa rumaysan inuu yahay madaxweynaha maamulka uu yahay magac uyaal oo keliya oo sababta uu u jiro ay tahay fulinta danaha madaxtooyada filla Soomaaliya, maadaama madaxweyne farmaajo iyo filla Soomaaliya halkaasi ay geysatay ilaa iminkana uusan qabanin wax muuqda, ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, filla Soomaaliya ayaa iminka Hirshabeelle ku wajahan oo halkaasi ay doonaysaa kursiga inay fadhiisiso qof filla Soomaaliya ka tirsan. Dhinaca kale, waqtiga uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug oo la shaaciyey, guddoonka baarlamaanka galmudug ayaa shalay shaaciyey waqtiga uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug maadaama xildhibaanada ay fasax ku jireen
قرار كسب بحي قدومي بارلمانك قلمود دكتور محمد نور جعل أيا وحال لغو شيغي إنك الفردق اللباتي بارلمانك قلمود قوفور مدونو قميس تسوس عطوكونا بيغن لباتن يتضبط بش السيدة قعات فرينت اللو ديري دمان حبنها بارلمانك قلمود سيدوك لقدومك بارلمانك قلمود أيا وغو باقي دمان حلبانة دا قلمود ee ka maqan magaalada Dhuusa Mareebe caasimadda Galmudug inay si degdeg ah uga soo laabtaan si ay u bilaabaan kulamada baarlamaankaasi.